waa tahay daawadayaal barnaamijkii england show galab kasta oo jimcaa halkan ayaynu ku kulanaa oo markaasi dhallinyarada aan su-aalo ku weydiino su-aalo waxay isugu dhex jiraan su-aalo diiniya iyo sidoo kale su-aalo iyaguna entertainmentiya qofkii ku guulaysta markaa su-aashaas abaalmarin ayuu t v-ga ugu talagalay oo siinaya inanka ugu horreeyaa rabaa inaan ku bilaabo su-aasha ugu horreysa cabdinaasir ayaan weydiinayaa oo ka mid a dhallinyarada ku dhaqan islii ee magaalada nairobi aanu ku kulanay halkan ee barnaamijka r t n walaalo kusoo dhawow iglasho waa mahadsan tahay walaal waa ku dhowahay su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo masayr iyo hinaase maxay ku kala bedelan yihiin asalaamu calaykum haddaan isku daya su-aasha kow horta su-aal in lay weydiiyo ma usoo istaagin meesha england quruxdeeda inay dadku fiirsanayaan baan moodaya saasaan meesha usoo istaagayba laakiin haddii aan isku dayo hinaase iyo masayr waxba kuma kala duwanaa hinaas waxaan odhan karaa waxaa weeye waa masayrun wax ku kala duwan yihin ma garanay isku mid un waan dhihi karaa maasha allah aad baa u mahadsan tahay masayrka raggii dumarka nimanka masayrkooda daran haddee masayraan may labada kelmadood hinaase iyo masayr hinaasa iyo masayra labadooday kala duwan yihiin masayrka zaa'id hinaasaa wax yar oo wax waaye oo qofka hadduu ku dhaco oo zaa'id laagsadoo masayro qofka inuu dili iyo inuu gubiyo ku sugnaana marka hinaasaa aafudud masayrkaa daran waxaa lagu gargarinaa karo wallaahi qofka hadduu masayro qofka hadduu zaa'id u xumeeyo ama uu dilo qofkaasaa qofka masayrkaa daran hinaasaa wax yar saasaa aan u fahamsanaa nimco waxay ka mid tahay dhallinyarada iyaduna hablaha ku dhaqan magaalada nairobi xaafadda islii nimco kusoo dhawo r t n walaalo waan dhowahay walaal qaali aada u maasanta horta markaa islii soo gashay qur-aan misku soo akrisa isha waataa su-aashaan raba inaan hore u galno masayr iyo hinaase maxay kula bedelan yihiin wallaahi taas hadda ani ka jawaabi karo hinaase horta waa qof hinaase waaye masayrkana waa qof ka masayray waxaan u kala dubiyin labay kala dubin yihiin waxay kula dubayin maseerka ninkoo kale haddee naagta ee baxdoo kale ama meel ee aadoo kale wuu ka maseeraa maxay samaysay intee aaday ninkaas yuu ahaay qofkaas yuu ahaay kan yuu ahaay maseerka ninkii naagta ninka u kulul xaqiiqadii laga hadla because ninka ma jecla nin kale hadduu maanta naagtiisi la socoto wuxuu dhahaa ninkan muxuu naagta maxaa ka dhexeeya camal marka ani waxaan aaminsanahay maseerkii hinaasaha marka iyay ku kala dhacaana ragga iyo dumarka labada magaca ragga maasha allah aad baa u mahadsantahay kelmadaha la kala yidhahdo masayr iyo hinaase maxay u kala baxaan iyayse ku kala dhacaan ragga iyo dumarka runtii horta su-aasha in horta la isfahansiiyey yaa horta sheeda wanaagsan markaad su-aasha fahanto yuu qofka horta uu ka jawaabi karaa masayr ma taqaanaa hinaasena ma taqaanaa anigu waxaan aaminsanahay masayrka iyo hinaasaha inay isku mid yihiin bas marka soomaali ahaan adigu maxaad aaminsan tahay anigu kolley siyaad ahaantay waxaan aaminsanahay masayrka iyo hinaasaha inay isku mid yihiin masayrkana badanaa sabab unbaa keento sidiisana dee masayrka badanaa waxa keeno jecelkun baa keeno waayo qofkan waxa jecelna dee maba masayrabo dee haaye midna wuxuu ku dhacaa labada hinaasaha iyo masayrka midna waa ragga midna waa dumarka labadii baan rabaa marka maxay haytay inay se u kala ragga iyo dumarka u kala qabtaan yacnaha tusaale ahaan waxaad leedahay miyaaka raggana magaca gooni u bixi kan haweenkana yacnaha magaca gooni ah ayay kala leeyihiin may u bixin maysa yay kala leeyihiin ba kulleyd ani masayr baan uwada qaadaa marka marka masayrka maxaa lagu gartaa masayrka waxyaala farabadan baa lagu gartaa oo qofka ibni aadanka lagu tijaabin karaa ama qofka wax jecel maxaa yeele maanta for example qof anigii jecel hadday imaada anigoo gabar kale la taagan dareemo waxyaaba baa ka dareemin kartaa qofka wejibadel baa ka dareemin kartaa dabciisa isbedeli karo marka qaab fara badana waxaa jira oo qofka ibni aadanka loo tijaabin karaa jirto marka dee halkana dee wareysaan kuma koobi karna runtii horto hinaasaha iyo masayr labaduba waa masayr waayo waxbaha kala bedelin ama waa hinaaso ama waa masayr waa hal waad waay hal eray weeye marka raggana waa ku dhacaa dumarkana waa ku dhacaa qaabo badan baana ugu dhacaa sida aan ila tahay qaabka ugu dhaca waxaa ka mid ah ninkii shaki inuu soo galo oo kaleeto hadduu adii nin yahay inuu xaaskiisa ka shakiyo kalsooni darro ku timaado qaabkaas uu ugu dhacaa oo ninkii saa musayro islaanta dumarka haddaan u gudubno dumarka wuxuu ugu dhacaa iyadoo sidoo kale shaki weeye ay ka shakisa ninkeeda dee inuu gursan rabo oo kaleeto waaye ninkii hinaasaa muxuu samayn karaa waxbuu dilya mise waxbuu ninka hinaaso waa horta waa adagay hadda ka hor baa waxaa la sheegahayay mid masayray baa
مسير كدعي بحبين حلي حبين نما واحد دريمي قرتي وحوس يريشوا والوسو قري الباب كوفري توش بوقاتي ومجرد إني ربي نيتان شعلي توش بوقاتي مركا ماله واحد راد يحبو كفر فيري بالير راد بتوش كو إيفي ده ما حب هذا ضغ بعد فراد لقارك ما مش بديل ما تشوف وقت ما قرتي مركا أرتم مسير كوا أدقيا وواحد مرتي شعلي الله يعبده ما هسند أبا وما هسند هاي ما قاعد يقول هذا أحمد سؤال شو حمينا مسير كيهناسك هذا نسكت يا سؤاشة رجنا وهناسا دمر كنا ومصيران وحنا وحك كان أصل كيسة وجعلك قفك هي قبرنا واحد جعل أما نكو واحد جعل قفك واحد جعل واحد تمنا هي سؤال كل قفك كل لا ما قف أنس جعلين وقف واحد جعل هي قف مرة واحد ترى دعسوا ماله قف واحد جعل لبن ودبيا قف كده واحد جعل هي مرة إلا دول كسكت ما تسان جعله برامجكو سؤالها RTN يبرامجك إيجلن شو een hinaasaha iyo masayrka iyo ku kala dhacay dumarka bismillaahir rahmaan rahiim bamaayg waa mahbuud hinaasaha ama masayrka arigu waxa aabilsanahay hinaasaha gabdhaha ku dhaca masayrkana ragga marka maadaama ragga uu ku dhaco waxaan waxa keenay sabab baa jirto sababtu waxay tahay labada qof ee isqabaal oo bidka kara uu san wuxuu ku masayr laa uu san u sheegin markaas masayrka imaada laakiin waxa dhici karta baybi arigu oo macnaa haasla ah inaan taaniga aan qabo inay ayada aan u sheego marka hore qofka aan la socdo iyo qofka aniga ma aragtaa oo wax ila iyo for example fabilka qaar ka mid ah jiro gabar baa jirto gabadhiiba waxa laga yaabaa in adeertay weydo maadaama haasna waa leeso maaha in adeertay aniga oo la socdo gabadhaan haddana u sheegan inaasa qabanayso walaal wad la keentay war madax baa tahay haye mid keentay miseerka waxa keenay horto rag badana dumarka ma keeno maala habeenku meelo ka soo qaraaban ha saabo kaloo gala hoteelada naaga ku ballamiya marka ragga aad iyo aad uga badan baa ragana keena marka dumarka ma hinaasa badan dumar waxay ku hinaasa marka naaga badan la guursado waxaas ka afar ruux ama saddex ruux uu ka daba keeno marka okay maseerka waxa keeni karo macnaa qof aad adiga jeceshahay ama nolol in ka dhaxayso oo macnihii kugu bilaabo qoto qoto qof kale to keena chaasta adoo daacad waa oo qoto qoto bilaabi kara marka adiga qoto qoto ma gali kartaa sababtoo ah wax damirkaaga ogolaanay dhibkeeda leedahay dabaala ka xiga sababtoo ah aniga qofku uu noloshiisa u hibeystay ma jecla inuu qof kale la wadaago marka ragga waxaan ila qoto qotada joojiya horta ee ragga waan ma seer buku markinba naagaha ma seer badan masaarku inta badan wuxuu ka imaadaa marku ninku asoo naaga qabnaa kala gursado markaas uu masaarku imaadaa naaga horta markaas uu masaarku uga imaadaa meesha soo ga imaadaa haweenka masaarkoodana haduu ragga masaarkoodana naagu jecel yahay kala markii ama ay diido ama laga qaato kala masaas kale iyo ugu imaana ayaguna waka su'aasha kale maxaa naagaha raggu marka hadii ay arkaan ha marka meesha u dambaysay ka gaadhay arkaan way iska dhaafayaan haweenku laakiin hadii meesha u dambaysay ka gaadhay ma dhaafaan horta rag way hinaasan dumar kuna way masayraan marka de kolay hadaan fiiriyo dumarka horta masayr ku badan yahay ninka ragga waxa laga yaabaa isagoo hinaasan actiska hinaasan inuu iska dulqaatayn badan ilaa uu dulqaad ka dhamaado laakiin dumarku waxa laga yaabaa inayna dulqaadkaas lahayn maasha allah aad baa u mahadsan tahay waa tahay hinaasa waxaan tiri rag iyo dhidig laba dhidig bay kaleeyin aye wallahi su'aashu way adagtaaniye ama garanay walaal masayrka iyo hinaasa masayrka iyo hinaasa soo isku mid maaha waa hal erey af Soomaali Soomaa ha de masayr iyo hinaas waa hal un Soomaa adiga fikirkaaga hal xabboon bay kula yihiin ha dabcan saaniga marka hinaasa minna rag leey minna dumar leey masayrku de waa isku mid waaya rag iyo dumar isku siba masayraan marka de qof kasta soo masayr ku soo mara waaya hinaasiya masar waa isku mid weeye waa luqadaha Soomaali ee kala duwan waqooyi iyo koonfur waa saas weeye marka hinaasana waxa dhaamaanay waqooyi koonfurna waxa dhaama sayr marka hadii macnaha waxa isku iimaanayaan isku mid waa masayrkii ya maxaa kala duwan shan waa su'aal diiniya su'aashii halkaas aan kaga gudbay koobaad su'aashan waa su'aal diiniya qofkii ku guuleysta su'aashan abaalmarin bu TV gudoolsiin doona iyo barnaamijka iglan show sidoo kale sabtida ayuu barnaamijku leef yahay sabtidaana abaalmarinta qofkii ku guuleysta la gudoonsiin doonaa su'aashana waa diini marka diinigii baan bilaabayna su'aashani waa abaalmarin qofkii ku guuleysta abaalmarin ayuu TV ugu talagalay su'aashu waxay tahay suurad
aydaheeda oo dhan allaah ku jiro magaca allaah ilaa ku dhammaan ka bilaabmaysa ku dhammaanaysa haddaan isku dayo waa suuratu arraxmaan waa suuradaas weeye arraxmaan waaye haa waa tahay suurad ka bilaabanaysa allaah kuna dhammaanaysa allaah suuradu arraxmaan waaye arraxmaan haddaad taqaano arraxmaan oya waa tahay suuratu maryama waaye maryama waa tahay haye suurad magac allaah ku bilaabanaysa magac allaahna ku dhammaanaysaa dhammaanteedna wada ah allaah waa suuratu ikhlaas suuratu ikhlaas qul huwa allahu axad ma isku day mar kale isku eeg waa suuratu ikhlaas qul huwa allahu axad allahu haye haye ya isku dayo kale suurad ka bilaabanaysa allaah allaahna ku dhammaanaysaa waa magac ilaahay isuma waa 99 arraxmaan arraxiim isuma arraxmaan arraxiim almaalik ma dhammayna waa suurad suurad qur-aana haa suurad weeye allaah bay ka bilaabanaysaa allaah bay ku dhammaanaysaa waa quwa allaahu quwa allaahu isku day mar kale quwa allaahu waa tahay haye suurad waa qur-aanka bismillaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maaliki yowmiddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim khayri maqlubi calayhim ghayri aldaaliin haa waad isku daday haye maaha su-aashani waa waxa weeyaan suurad qur-aana oo allah ka bilaabata allahna ku dhammaataa suuratu ikhlaas waa suuratu ikhlaas baan ku dhahday waa tahay haye suuratu araxmaan mar kale isku day suuratu araxmaan waa qasimi calle qasimi callan ku dhah dee saas baanan ligaya un qulwalo waay suuratu qulwalo waay allahu qulwallahu axadun allahu samad lam yirid walam yurid walam yakun lahu kufuwan axad maasha allah hadday sax noqoto tvgana berri naga daawo waa wixii jawaab xaggaad keensa rt n sabtida suuratu lkahf alxamdu lilahi aladi anzala suuraddaas waay suuratu lkahf waay maasha allah haye qul wallah waa marka ogaa qul wallah axad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad qasim calla suuratu qasim calla waay ma qasim calla tahayna maasha allah aad baa umahadsan tahay waa tahay daawadayaal xilli kasta ayaanu ku kulannaa islii si aanu dhallinyarada su-aale ugu weydiino sidoo kalena qofkii su-aasha ka jawaaba waxaanu markaa tvgu guddoonsiiyaa abaalmarna ugu talagalay barnaamijka england show toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno waa anigoo england ah iyo dhallinyarada islii sidaa iyo amanaadlah